yuutuubarada caanka ee wiilashaan la shaqeeyaan waxaa u sheegaya hal qof oo sheer odagta u sameeyo, hal qof sheer odagta u sameeyo, lacagan yaray siinayaan, waxay leeyihin kaalayana la duuba, wax noo duuba, way ku shaqeysanayaan. Kadibna fiiri arxaan dara ma laga gaarin, iyo jab loo geysan, waxaa leeyahy janalkiina hees haddii la soo saaro cid daabanaysa male, hees anaga janalkeena soo saaren. Marka macnaheedu waxay tahay jugjug meeshaada joog, maalin walba aniga ii adeeg waayo. saas tahay marka youtube-ka waa ka caajisay, wax ma duubay, wax ma soo gelinayn, wax dhan ma samaynayn ilaa fiidoya. Way dhacaysaa markii lagu niyadjiibiyo adiguna aad tahay qof yar aad u da'ya, cabsi fara badanna dareemayo xagga nolosha. Way dhacaysaa markii lagu niyadjiibiyo inaad dib u garasho samayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba dunida joogtiin, halkaad nagala socotaan waa Soy Film Studio Channel, aniguna waa saaxiibkiin xasuuya. Waxaan idiin leeyahay mar kale soo dhawaada iyo muuqaal cusub. Ramadaanu kariim, ramadaanul mubaarak. Asxaabta, waxaan rabaa in aan ka hadlacaba muuqaal. Muuqaalkani run ahaantii waa muuqaal uu bartiisa youtube ka soo geliyey wiil youtuber ah. Wiilkani waxaa la yidhaahdaa Jokerman, ama waa nin cameraman oo magaciisu yahay Jokerman. Sidoo kaleete waxaa jira wiil la mataano ah, wiilkana isagana mataankiisu waxaa la yidhaahdaa Saahim, oo ah editor, amaba qof markaa editorka sameeyo. Waayahay horta runta ayaa waxay tahay qof kasta oo bani aadam ah wax qabsan kara, oo dhaqaaq samayn kara, oo horumar samayn kara, oo ilaahay hibo iyo talent intaba siiyey, waxay ku fiican tahay nolosha in la dagaalamo. Waayahay xigmadda nolosha markii aan usoo laabano, horta wiilashani waa laba wiil oo walaala ah. Runtii idinku waa taqaanaan, ani waan aqaanaa, adduunyada oo dhan way taqaanaa, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay si kalaan u naqaanaa oo dadban, balse annaga ma garan karno shaqada quruxda badan ee ayaga qabtaan iyo sida aan annaga shaqada u aragna ay noo cajibiso. In iyo wejigooda iskuma naqaano oo keliya waa intaas. Waxay ahaataba waxa caawa bartooda youtube-ka ay soo geliyeen muuqaal. Muuqaalkani waxay oo kaga hadli doono Mr. Joker waan arki doonaa, balse muhiimadda kale oo inta taagan ayaa waxay tahay muuqaalkani waxaa lasoo dhigay Bondere Production, oo ah barta youtube-ka ay labadan wiil leeyihiin, Joker iyo Sahin. Waa Bondere Production. Waxaan rajeynayaa inaad booqan doonto oo subscribe saari doonta. Sidoo kale asxaabta, waxaan doonayaa hal channel kale inaan share up u sameeyo, channelkaasi oo ah Hassan Fantastic. Channelkaasi waxaa layiraahdaa Hassan Fantastic. Hassan Fantastic waa wiil la yiraahdaa dadaal badan oo sidoo kale wax soo saar leh. Waxaan rajeynayaa isagana jadalkiisa inaad booqataan oo subscribe aad saartaan, balse caawa waxaan dul taagannahay oo muuqaalkaani aan la dul tegi doonaa, kaga hadli doonaa fiidiyogu uu soo geliyey Jokerman, bal aan aragno. Walow Jokerman uu yahay nin shaqsiyan aan aad u taageero, balse muuqaalkiisa bal la daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay daawadayaal dhammaan intii daawanayso maasantiin, rabaan kirimaan in leeyahay ku soo dhawaada kanaalkeena Rondeer Production. Waran oo maalinaya sansooya wiilkeliya inaan soo fadhiisto. Okay, intaas kadib magacaygan iska baro, maaha Joker. Joker maxaa ii bixiyeen ciyaalka xaafadda, khaasatan asxaabteeda ii bixiyeen. Ugu horreyn horta maasha allah, ani walaalkii waxaa ku dhashanay Sacuudi Carabiya. Maasha allah, hooyo iyo aabbaalu nooleen iyo walaal. Halkaan waxaan u imaan inaan aabarano iskuul aan galno si aan u noqono dad wax bartay wax tarna leh, waayo waalidood wuxuu jeclaa awlaadku inay bartaan. Dugsi aan u jirnay, iskuul aan bilownay, maasha allah waa dhameynay. Iskuul markaa aadno, dad waxaa eenaa ruwaayaal jilaayaan, laakiin mobeel aan ku guul jirnay. Intaasi marka walaalkii jilaa ahaa aan kaamirmaan, taas ay tahay marka oo kuwada faraxsaneen. Inta markaa imaan ayay abtay noona diga maasha allah yaantin ilaa hadda tonoona kas fiiduyaal afu saarin fiiduyaal fiidu kutuban fiiduyaal adi tan dublar kutubnay ertimu haya sharma boy kaysu yin adi fiiduyaal asutu fiiduyaal yamare yutubre we dugi yutu asamas yutu penanta bondara kotas nasibi si an unna fadu dadka youtube-ka wax tar kusoo muujiya, laakiin waa kaliin jaw. Waxaa islahay youtube waa bixin meleen wey waa daali mana bonkastinta youtube waxa kusoo saari karaa youtube oo kusoo mar fadhiisi kara dadka ku sheegi kara, ama qof youtube wax matali karo oo dadka waxa kuqosla samayn kara miti ee kuna iskudaa. Asxaabta qaar hataa video jira youtube maa kubatay afar subscribe ma kobra ay dhigay shan ma tuu ku gaar lacag oo ku bilaabay afar la dhigay shan ma tuu gaar Shaw dukung garo, lagi aku berat. Bisa aku lagi saya dukung garo. Shaw subscribe.
waatahay asxaabta sidaad u jeedaan mahad joker ani caawa magaciisa ugu horeeyo wiilkan inta badan heesaha ayaga soo duwan asagii walaalkiisa saahil waa editor labadoodu waa laba qof oo mataana ah aad bay isugu yihiin ani markaan waa la kabtamaa okay labadooda muuqaalo fara badan oo caana ay sameeyaan fanaaniin caana oo aad taqaanaan sharma boy yartama lagu hayaa xasatoob oo kaleetay iyo fatuun balbalaaq oo kaleetay dadyoog fara badan oo idinku aad taqaanaan ee waxay u sameeyaan kala duwan heesu waxtar leh hadda heesi ugu dambeeya oo raashinka ka bixinaya haddii aad hore u daawatay ani waa kaga hadlaa mar walbo inay ayaga yihiin kaamirmaanada because of shaqada quruxda badan ayaa mamarka qaar waxay ku dhahaysaa qofkii shaqadani sameeyey fadlan bilixsaanag waa inaad xustaa shaqadaad ku dhahaysaa haddii adigu aadan ahayn shaqsi xaasidinana marka mahad in layirahdo horta caawa baranayaa saaxiibkay mahad mar kale salaama mahad joker walaalkiisana saahina layirahda okay caqabada uu sheeganayo oo ah in niyajab waxa la yirahdo nolosha uu jiro oo wax saxa laakiin waxaad ogaataa mar walba noloshaada haddii uu aadan dareemin kalsooni nafsiyan oo aadan nafsadaada adigaada ku dhiirigelin inaad wax walba sameyn karto waxaa loo baahanya markii wax yar biniaadamku waa xaasid dadku waa dhibaato badan yahay dadku isku mid maa qof waxaa jiro markuu ku arko ku dhiirigelinay qof waxaa jiro markuu ku arkaba isku diyaay kista aad haysato inuu kaasii burburiyo nolosha okay sidaa arkeena mahad wuxuu leeyahay ma fahamsaneen anigu mana aboodin mana isdhigi karin waad naqin kartaa qof youtuber waa fikrad aad iyo aad u fudud laakiin sida ka muuqato waa nin aad u dacyar oo dhallinyaro ah wuxuu u baahnaa dad yani garab qabta dad dhiirigeli si walaalkiisaba waa laba qof aad sagyar oo haddana iska dilaa laakiin waxay u baahnaayeen inay helaan dad dhiirigeli okay soomaalidu way dhibbadayen wuxuu leeyahay markii asxaabta aan ah youtube aan furtay waxay dhahayaan afar subscribe aad hadda haysataa haddii mid salad ayaysid anagaaba lacag ku siin doona macnaha ma heli kartid waa niyajab meeshii ugu dambaysa waa war bal fiiri meesha aan marayno soomaalida waxaan rabnaa in adduunyo soddon sano naga horeyso aan ka daba tagno haddana saas ee tahay keenii hibada lahaa ee intuu kamerad soo qaatay cilmi sameynayo isku dayayo inuu production sameeyo wax soo saaro dadku madadaaliyo dadki ka qosliyo entertainment abuuro amaba dadka markay guryahooda xilliga shaqada ka nasanaya isku dayayo inuu muuqaalo qurux badan soo bandhiga wax inuu la wadaago ama fikrad qurux badan markaa la wadaago ayaa waxaan isku dayaynaa in aan dib u celino yaa waaye marka waxaan rabaa inaan ani fahmo yaa waaye kan aad u rabto 50 million subscribe marka aad ninkan walaalka aad u diideyso 5 subscribe inuu gaaro aad ka niyajabinays yaa waaye qofka aad u rabto inuu gaaro 50 million subscribe ani ma aqaano qofkaasi maanta badan la qofku uyaa oo mahad ku dhahay 5 subscribe ma heli kartid 5 subscribe mahad baa u diida oo wiil soomaaliyeed oo walaalka ahay war walaalow ama walaalay yaa waaye qofka aad u rabto inuu 5 million subscribe gaaro ma sheeruu qaana ma van disera ma justin bevera angelina juli maad ma rabtaa bal ciise qofka aad la rabto oo adiga kaaga qiimaha badan mahad oo ah nin dhalinyara oo masaakiina oo yaro intuu kaamera soo qaatay dadaal sameeyey 5 subscribe aad u diiday bedelkeeda 5 million qofka aad ku dhiirigelin kartay yuu naqan kara ma xaasimada la iskaa fiidiyoga ku socon badan uu rabaa inuu sheego saasi taa barka youtube-ka oo ka caajisay wax ma duubay wax ma soo gelinayn wax dhan ma sameynayn ilaa fiidiyoga way dhacaysaa markii lagu niyajiibiyo adiguna aad tahay qof yar aad u da-yar cabsi fara badanna dareemayo xagga nolosha way dhacaysaa markii lagu niyajiibiyo inaad dib u garasho samayso walow ay dad yar fara ku tirisa noloshu ay la dagaalamaan dad yar fara ku tirisa ayaa waxaan dhan aan dhegaysanin oo horumarkooda iyo noloshooda iyo yigsigooda hore u fiiri balse maad hadduuba yaraan iyo da-yar ka muuqataa xilliga la dhihi kara hadalkaana waxaan dareemayna inuu ka sii yaryahay way dhacaysaa hadalka uu sheegoo ah inuu wax yar niyajabo waxaan youtube aad daabaa fiisan dad oo maasha allah macquul youtube aad intaas oo dadaal sameeyeen oo dad badan ku xiran horta marka aad waxaa isku dayay inaa dadaal noocaas laa sameyo sbiirdoon oo baa oo goorna qofku dhiirgelin oo sameyn kara qofkii dhiirgelin maarka youtubers yada muqdisho joogaan oo dhan ilaa hal qof maarka oo hal mar xataa saan sameyn kan waa ku najaxaysaa ama kan sameyn kan waa ku guulaysanaysa xataa kulli maarka dadka isku dhownahay oo youtubriska ah xataa oo wax badan ah youtubrada youtuberada muqdisho qof idhiirigeliya ma jiruu lahayd
يعني وارن هذا الكيسوحة كم وقته إن لشك ولا شكين نحن مرتين تدور شو بخصوص زي يعني دمان وكاميرا من بني بدي بس كاميرا من ولا الكيسر وإلي تفرت كحل يعني قف معك قف معك هذا تحسوسة تام إن مدبل كه رياكشن إن هي كذا حطلي أريقون أي أقول له لكن واحد رياكشن كان به أفرهس أفرهس أو سف على لغز الشقي لطيري أيوة إيشوس مية ده أنا أنا كنا يعني كنا في عنا يعني أمريكا سوشيال ميديا كوس خلاص شرط ده وإنا شيء على أمريكا فيديو عن غرفة بدل لي عن دوانه يا كسر الشقي وإلا الشيء على أفكار حكوا لي ولو أنا لكن أتكلم عشان استأنو كلا حتى ده بدل يكون حريه كإغنور كرينا كامل ما ندم شوكرس كيو ولكن سسان اللي تركس اسك ابني قرينا ان شيغي نو اركان لكن مو حاله يعني حاسب نمد وقت في عالم قفك بني ادم كاشي قفك وهو بو خطلش اوكي سي ولا خطك قف ولا تشوف اذا اول تقاني ولا كل ما انا قوي من دي اسمي قوم من ولا حد من مسكين ترين وصباح ريتان صباح من ايه سلوين من ايه يعني جاسس أو في سواء أي لو إدريسي إن أنا بدل كي أنا سني بفهم إدريسي إن ما أنا أنا خم كرت أو يوتيوب بس لو أنت ما كده أو يوتيوب بس أو خم كرت أنا مهمني أنا خم كرت أنا كرت أنا مهمني سني لكن ما شاء الله شوف بس حسن صايع حسن صايع على تماسين تهاي كمبلا دام تقول مسي أدي أدي هل كان هذا عاو عفا ليو قاب كان هو عفا ليو أو لذات سكت جايو يمكن أنت أنا أصوم وجنايو أو هرتين أصوم وجنايو لكن واحد كفر حصلها ستة حضر وكدواج تكوات أو أه إن حين قال ما حد جوكر وبارك وأنك أنا جا أنا بقول ونقاتي هذا كي أنا تعرف كلاش ونكبير ذي إن ونقتي يوتيوبر كي أنا جا أنا بقول إياه إن وعوضها يو هذه كدي وحربا إن أتحسن من لو ذا تفرح هذا الشخص معناها و اه ان القاتل وان كان ولا في ديار ان اوه ان ما خبصوا واضح انا ما حد ما حنا دحم انا ما حد جوكر ما حنا دحم حتى ان هل مدى ان شيء بس حتى ويل كان ولالكيس انا جا راديو تلاف فك انا جا كبار وحان او شيبي يبدا شقو اليه كرتيدا اليه فسمدا اي وحصو صار كودا قروح بدن يا هيك اي تاريخين انيسان بطاطا السكر سدو قالو وحان او شيغي ايغا ان ايسان مانت السوقين ان ايسان مانت السوقين بطاطا تتك وعيغا مانت الوجه قف انو اتوم يمارو عان اما مغا علي كل فكيرو ويلشن وحي او باهين غرب اي غرب سي ان ايسان سوقين الوجه سو مركو وحان او شيغي أنا جا إلى إغفى عن كلام، وبدل وأنا إغسل في عن إلى إغفى عن كلام، وحنا كنا نشجع كاميرا دودة، يمكرفون كود، يلابتوب كود، يفرس مدودة، يعلم إلهي سي، يمسكح له المهنة، وحياه كده حقول حيو، إن نفس الدودة شخصيا بريفة بحاله هو أمسكها، وحنا نشجع إن النغكرة رك يوتيوبرز وحصوصه. هذه حتى إيسن تعلي إيسن أيق إن كاميرا تلفونستا أليس إني نذكر أقوم بذكر إنترتيمنت والي أصلا هيسا شرم بوي أو عداوته لما دي هيسو قط بيس أنا شرم بوي أكسر في كل أشيء ويلي شان أبوي ورجال يبان يدك قارين مصوما مودنا إن ما هت إيسا هلا بيركلو ممرين مصوما مودنا أوكي هذه المريين يي كجباين يرجلين إن ما هو فروسه يي كجباين وابدكم يي كجباين ولا لهور ويي كجباين صوم على دول ولا لهور
كواوين أنجا يعني سو مالني مدى عددك ولا على كنت وكوش يقول لك يعني حسوا قبيلنا ما كل منهم موضة دلني وحكة لنا ما كل منهم ويرنتوس لكن وحكة حسق قرب لنا مجمع سو وحكو فرح سنة وإذا لو ذا الفرحة ولا كلمات وحكو فرح سنة هذا فرحتنا هذا يروي معاوة إن أبلن قادر سو إن أبنا قدون تقف وحكة بسنة شخصية الله في يوغل أصحاب توحد وطن في يوغل وحب إسكالة سبيشال جيفت ويهي وعني قاعد سبيشال جيفت وقال لي قاعد هذا إن بوندر برشن سو فلن بوقو سبسكرايب قرين بوندر برشن سبسكرايب كا بوندر برشن وحاسك بدون ورد سو مالي من ماذا أنا سوطان داد كي وحا رافرين إنان قدر مركا أمن سن قف كمركا تكوش شقي ستقو كلية ليه إن وحوه dad ka aminsan qofka markuu interest ugu jir kaliya inuu wax la qabto aminsan qofka dhirigelin iyo wax la qabasho iyo taageeris walaalka inuu ka muday oo kaliya markuu adigu ku wasimaado ama wax wado no way dani yaradan ani noloshooda hatta isma akin wallahi billahi itala noloshin hatta itaan isoo firisana ma aan ku degmada shibis degmada bondera kala degna laakin waxa sidan waaba laga weeyahay waxa ka weyn waxa taa ayagu talentiga ay leeyihiin yaa ka qiimo badan ba أنا، مك وإنا أشجع حق يقولين، حتى يقولين أنا إني ولا كذا حق يقولين، إنا أشجع وإني وقت بصدام شخصية دو. so يوتيوبر هذا عنك، ليش أنا لشقت أيام، بح أشجع، هل قف شير أقطع وسمين، هل قف شير أقطع وسمين، العين يرسينا يا، وحلين كعلينا الضوبة وإحنا الضوبة ويكوش قيس سنا كتب نفير أرحم درا ما لقى جارني جب لو جيسنا حليه جنر كينه هاس تدل صوصار عدا بنا سماله هاس أنا جنر كينه صوصار ما كم عنا دو حتى جوك جوك ما شاد جوك ما له والبا أنا جي أدب وايد أدب وحبها قبصني وايد قوم جنر كيس كلا كعيا هدي فنان كي عنك أو وسمي ونكن جنر كيس كوك كلا كعلى أو يرهدو ورهاس جنر هبله على سارة عم يوتيوبر كو يرهد وفنان كو تشكيلي جنر كسوق على هاس على جنر كي على وصار بودر بردشن غور ملا برنا يا مارك إيشة كل وبلشن شاس بس كريم هليس والله سو سو بنا سو أساس كيف كذا كيف كلو وين على ربي إنه غير كلي عابين وحديا وينه كوش قصته كلي وحرجينا قفل بفيديو قال دابا نسو سو مال النمل أو خلبينا ونشان إني أطالع تستعيرة وين أقول جري كرتنا عطوا فتاة سبسكرايب جنب كل هذا السلام بودر بردشن سبسكرايب هذا السلام هلا بو هلا سبسكرايب غير سي لبدا ويلو اي نولوشو دو او قبسان كلي غود نيونو لاكو غون سوتاغا سوي فيلم مثل غار كودي تاغا تي ادو ما سيتين ما د يا ساحل ماستر جوكر سيبو تاد كليت فنانين تي توكرين تاع ديسو غود بيسينغ ادي ادا وهل رياكشن كلي ما انت حتى ما نكر باش اساس ان ود كلي ساعات ما قصه جبت فيديو لا غير شكري اصحاب تاع لا سي يو نيكست اجل فيديو باي باي.